subscribe now and press the bell icon. Never miss an update. Hola Somali TV, subscribe please. Aniga waxaan ahay engineer guriyaha dhiso, waxaan ku noolahay Ohio, sidoo kale 8 ciyaalan haystaa. Xaaskaygan waxaa la yiraahdaa Leelo, haddaba waxay isjeclaayeen wiil kale oo la yiraahdo James. Aniga soo guursaday wiilkaana wili agteenu joogaa, micnaha wuxuu yiraahdaa Rumaan dhoocay ku dhalacona gabadha aniga jecel, mar walba maxaa iga qaadataa horta adiga mawaalanta, markaasuu yiri caruurtaan ha wada dhintaan ama waxaad geysaan meesha ii sheeg oo ciyaalka lagu xanaaneeyo agoomeynta. War maxaa kaa qaldan, waandhoocay maandhoocu dhale, nooga bax guriga. Ha, markii dambe waxaa dhacday ninkan guriga in laga bixiyo. Leelana waxay tiri dambayaan ku arkin in dhaweyne, bis ninkan wuu soo baxay, wuxuu imaaday meel oo qamro lagu cabo, macnaha club eh, shaqo la'aan waaye, stressa ku dhacay, madaxa dhana xanuunayo, wuxuu sameeyo garan waayey. Marka gabadhay meesha isku barteen, gabadhan waxaa la yiraahdaa Firdowso, wuxuu ku yiri saaxiibey shaqo ma haysto, gurigii horena waa laga soo buriyey, maxaan sameeyaa, bal tala isii qofii. Haddaba ninkan la yiraahdo James wuxuu sameeyo uu garan waayey. Gabadhan waxay tiri saaxiib, aniga meelaa seexatidna kuma haye, inta iska seexa dhimale. Ninkan habeenkii oo dhan intuu joogay, marka waxay ku beegneyd 1975-kii. Marka waxaa dhacday subaxii dambe, adi markii ku beegantahay xiliyada qadada oo kale 8 saac ee bar 1975 ku soo baxay, gaari uu soo qaatay. Marka wuxuu soo aaday gurigii ii sheeg oo magaciisi, meeshuu soo istaagay beebeeb uu yiraahdo. Ilaa amarkiis habeenkaas waa seexday, subaxi dambe waa soo toosay, micnaha imay dareensaneen. Markaasaa booqii qeylaan ku soo kaca, caruurtoo qeylinayo dhahay war Jameskii imaaday gurigu soo galay amar la'aan, wuuna seexday. Aniga arintaa markaa maqlay ciila ay qabtay, meesha imaaday waxaaba arkabo cunto meesha lagu waxeynayo, kii xumaa oo guriga joogo islaantii soo dhaysa, ninkaya amar u siiyey inuu soo noqdo. Caruurtiina waa kuwan, oh James ma soo laabatay, TV-na daawana. Marka magaciisii aa arka, wuxuu igu yiri waryaa gurigayga maxaa ka soo doontay, maandhoocay ku dhalacuna, sootii lagu bixiyey ma ahaaday, waryaahay aqoon miy leedahay qofka ah aniga. Yah, aniga waxaa arka ma rumaysan karo ninkan, timaha mashan laysta, indhihiisa guduudii noqdeen, xabadooba gacanta ku haystaba. Markaasuu yiri waryaa duceyso, waa markii kuugu dambeysa, waa dhimanaysa, xabadooba igu soo tuura. Haddaba ninkan maskaxdan ka geliyey xabad, xaaskiisana dhiigii ku faneen ayadoo qeylin rabta, ayadana maskaxdan ka geliyey way aamusan. Waa waray, xaaladdu way xumaatay. Gabadhan marka waxay ahayd gabar saaxiibtood ah, waxay isku dayday inay qeyliso, ayadana waxaan ka geliyey laabta xabad. ciyaalkiina waxay yiraahdeen waryaa maandhoocyo, hooyaday iyo aabbahay maxaa u dishay gabadhii saaxiibteed ahayd, war idinka xataa waa idin dilayaa, yuriyuriyo maxaa noo malaysaa waryaa, ciyaal yuriyuri hadday idin dhammaatay. Anigana intaa aaday meesha maxaa la yiraahdaa fadhiga TV-ga daare, caruurtii dhanna meeshan ku wada xabadeeyey. Haddaba ciyaalkii dhammaa waa wada dilay, mid waxaan ku dhuftay laabta, kuwa kalena labalaba maraan dilay naftooda, aad u adeeg u ahayd. Bis marka waxaan sameeyey inaa meesha ka cararo, waay dambiilaa noqday ii gacan ku dhigle. Aniga hal bil kadib waa laysoo qabtay maxkamadda, lay keena waxaa laygu yiri guriga waryaa dhiigga laga helay adigaa daadisa, gacmahaadana meesha waa ka helnay, waxaana lagu xukumay 10 sano xariga. Haddaba 1 sano kadib guriga waa la nadiifiyey, waana la kireeyey, sidoo kale rood cusub aa la dhigay, micnaha famil cusub aa usoo guureen meesha. Haddaba ninkan la yiraahdo James asagoo 9 sano jiruu soo baxayaa, sidoo kale waa taqaanaa xabsiyada micnaha oo ku yaalo Mareykanka Ohio, aadi u fiicanyin gudaha TV-ya ku yaalo, relax adigoo gurigaada joogta camalay kula tahay, micnaha inaa xabsi ku jirta ma uu dareemin. Aniga mar walba markaan soo xasuusto
dhimashada u geystay asxaabteyda iyo kuwan la degnaa. Waa ka shalaaya asxaabey laga saaray wana ku mahadsantiin daawashadeena. Holac Somali TV haddaa ku cusubta subscribe dheh aada u mahadsantiin. Nahed aan aqoon mii leedahay casha la yiraahday dhiiggiina ku qubaysana na waxbayga ma qaadaysid. Gabadhii Leyla ahayd naxarisha u haya qofka jeclaa iga qaad darbaxa gabku sii. Nahedda saaxiibtii Leyla waan jeclahay. Markii dambe waan soo baxay, Leyla oo imaaday wax walba u sheegay. Nahedde gabadhaas sadda casha see yeelna walaale. Gabadhaas way waalatay maskaxdii ay ka jirantahay qur'aananku akhrinayna dabkaana inaan ku gubna waay. Na wax samee ani gabadhaas way igu waalatay okay diyaar waaye. Habeenka wixii ka dambeeyey familkoodan ku dacweyna waana qiso xanuun badan oo dhacday. Waa sheekadii labaad ay idin dhahay Holac Somali TV ka daawada. Gurigeena wuxuu ahaa qadiimi, waxaa la dhisay 1990-gii. Sidoo kale wixii leedahay CC camera. Haddaba booliiska marka u baahatana caalamka yeerinaysaa. Ugu dambeyn nin baan daaqada ka aragnay oo tuug ah. Sheekadan waxay dhacday 5 sano ka hor. Aabbeyna wuxuu ahaa military. Ninkaana meeshuu taagnaa wuxuu ahaa dambiilo weyn qamrow gacanta ku watay. Aabbaheena wuxuu yiri albaabka gadaale soo xira. Wuxuu damacsan yahay fahmi weynay. Ugu dambeyn wuxuuna yiri waa idin baabiinayaa dhammaantiin. Aniga soo ma ogidiin inaad dilaa ahaa. Ninkiina waa ilaawnay. Sidoo kale waxaa daawanaynay YouTube. Waxaa dareennay albaabkii dambe inna lagu soo qaraacay naxdin. CC kameradan ka fiirinay waxaa aragnabo ninkaana soo socdo anaka yaab. Aabbahay wuu hanaaqay bastooladu watay gadaalu kala soo baxay ninkiina meeshuu ku dilay. Waa dambiilo xun. God, if I die, I'm a legend. When they lay me down to rest, I know I'm